kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee hiraawen qodobada aan idii hayeen waxa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan ka wada magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigay hab cusub oo wasaaraddiisu ay ku shaqeyn doonto dibaddana waxaan idin kugu hayaa Saudi Arabia oo in ka badan 19 bilyan oo dollar ku soo iibsanaysa diyaarad cusub qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa waxaan ahay Cabdiraxmaan Macallin Muuse ee ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilaawnay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa kulan la qaatay hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe waxaana ay ugu horeyn iska xaal wareysteen xaaladda guud ee waddanka iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarka dowladnimada dalka sidoo kale kulankani waxaa lagaga hadlay dhibaatooyinka daadadka soo noqday ee roobabka ka dhashay oo ay u geysanayaan shacabka degan dhulka wabiyada ku teedsan iyo sidoo kale meelaha xeebaha u dhow iyo sidii wax looga qaban lahaa ugu dambeyntii gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe waxa uu kala hadlay howlgallada dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab oo meel wanaagsan maraya iyo sidii looga dardar gelin lahaa kulanka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa ku wehelinaya wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelaay Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ka wada magaalada Cabudwaaq gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu halkaas ka wada kormeer uu ku tagayo goobaha iyo waa markaasii goobaha dadweyne iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya wasiirka ayaa ugu horeyn waxa uu kormeer ku tagay jaamacadda umadda farciyeed ee degmada Cabudwaaq iyo xarunta agoonta oo dhawaan laga dilay wariye Cabdi Kariin Bulxaan oo gacanta ku haya xaruntaasi wasiirka ayaa waxa ugu horeyntii markii uu tagay degmada Cabudwaaq la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya isagoo ka wareystay xaaladda deegaanada dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca aagga degmada Cabudwaaq iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyay maamulka iyo sidoo kale ardayda jaamacadda umadda dalkooda in ay ku naqaan ama ay ku celiyaan isla markaana ku qotamaa aqoonta iyo sidoo kale waxa isbarista bulshada deegaanada sidii loogu jeheysan lahaa in laga baxo dagaalada daba dheeraaday wasiir Fartaag ayaa waxa uu sheegay in aqoontu ay asaas u tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta isagoo ugu baaqay aqoonyahannada deegaanka xoojinta kaalinta muhiimka ah si ay u harseed ugu noqdaan xaqiijinta bulsho mideysan oo u jeheysan dhanka horumarinta iyo wax wada qabsiga dhinaca kale wasiir Fartaag ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta aqoonta degmada Cabudwaaq oo ay warbixin kala duwan ay ka dhigaysay maamulka xarunta gacanta ku haya oo la wareegay markii laga dilay Samafale Cabdi Kariin Bulxan oo muddo gacanta ku hayay xarunta agoonta wasiirka ayaa mas-uuliyiinta xaruntaasi waxa uu ku amaanay sida ay mudnaanta kuwaad u siinayaan aqoonyahannada iyo wax isbarista ubadka taasi oo xoojinaysa nabadda iyo horumarka deegaanka dhanka kale wasiir Fartaag ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka degmada waxaanu kala hadlay doorka ay ku waa markaasi doorkooda ku aadan nabadda xasiloonida degmada Cabudwaaq wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kula dardaarmay odayaasha reer Cabudwaaq in ay sii xoojiyaan kaalintooda nabadeynta deegaanka iyada oo meesha laga saarayo colaad beeleedyada soo laalaabtay ee la degay degmada Cabudwaaq wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqhi ayaa soo bandhigay habka casriyeynta ee ay ku shaqeynayso wasaaraddiisa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqhi ayaa daaha ka qaaday nidaam cusub oo dijitaal ah kaasi oo ay ku howlgalayso wasaaradda isla markaana lagu casriyeynayo adeegyada isagoo sheegay in nidaamkani uu kordhin doono waxqabadka hufnaanta shaqada
bixinta adeegyada iyo sidoo kale la socodka iyo raadraaca. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in la gaaro hiigsiga hortibinta u leh oo cad, isla markaana mustaqbalka la gaarayo si loogu dhaqaajiyo wasaaradda, loona qaato fikradda la jaanqaadista teknolojiyadda cusub, lana taabageliyo waarkaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ayaa taageeray aragtida Wasiir Fiqi isaga oo sheegay in iftiiminayso kaalin muhiim ah oo nidaamka cusub oo dijitaalka ah uu ka qaadan karo xoojinta daahfurnaanta iyo waxqabadka waxtarka shaqooyinka kala duwan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Isxaaq Maxamuud Mursal ayaa dhankiisa waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamkani uu casriyeynta howlgallada shaqada uu sare u qaadayo howl gudashada, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in uu waxtar geedi socodka mustaqbalka u yeelan doono wasaaradda. Qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyada wasaaradda ayaa waxa ay soo bandhigeen aragtidooda hubantida waxtarka nidaamka iyo sidoo kale dhammaystirka si uu aasaas ugu noqdo gaaridda horumar istaraatiiji ah. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee hiraanweyn ayaa daawateen dibaddana waxaan idin kugu hayaa. Shirkadda Sacuudi Group ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay iibsan doonto ilaa iyo 105 dayuuradood oo Airbus ah, iyaga oo ku amaanay heshiis in uu yahay kii ugu weynaa uguna wanaagsanaa ee diyaaradeed ee taariikhda boqortooyada. Shirkadda diyaaradaha ee Saudi Airlines ayaa waxa ay bayaankani ay soo saartay ku sheegtay in ay heli doonto konton iyo afar dayuuradood oo loo yaqaano ee 32 INS, oo ah halka shirkad ee falaadiyada oo ay heli doonto 12 dayuuradood ee 320 iyo sidoo kale 39 ah ee 32. Qiimaha heshiiskani ayaa waxa uu dhan yahay 19 bilyan, sida lagu sheegay bayaankan gaar ay soo saartay Future Aviation, kaasi oo shirkadan ka dhacay caasimada Sacuudi Carabiya ee Riyaad, halkaasi oo heshiiskani ay ku dhawaaqday. Bayaanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu yiri heshiiskan taariikhiga ah waxa ku jira 105 dayuuradood oo la xaqiijiyey, waxaana uu yahay islamarkaana u taagan yahay waqti muhiim ah oo aan ahayn warshadaynta duulista hawada Sacuudiga oo kaliya, laakiin sidoo kale gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee baaxadda weyn. Iibka oo lagu tilmaamay heshiis dayuuradeed kan ugu weyn uguna taariikhiyeysan duulimaadyada Sacuudi Carabiya ayaa ka dhigaya maalgashi dheeri ah oo ay saameysay shirkadani diyaaradaha Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay qorsheynayso dhismaha garoonka diyaaradaha cusub oo lagu hirgelinayo caasimada Riyaad, kaasi oo qaadi kara 120 milyan oo rakaab ah sanadkii. Taariikhda shirkadan diyaaradaha Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay yaqaan oo sidoo kale loo yaqaanaa Sacuudi Airbus oo markaani Airlines, waxna ay sidoo kale bilaabatay sanadkii 1954 markaasi oo heshay diyaaradii ugu horreysay oo ahayd waa markaasi hadiyad ka timiday madaxweynihii xilligaasi ee Mareykanka. Dhanka kale, sutaga boqortooyada Maxamed oo markaasi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu arrinkani waaxda duulista qaybta muhiimka ah oo ka mid ah ajandayaasha dib u habaynta aviationka 2030. Gudahanba wararka ugu waaweynaha Soomaaliya caalamka ee hiraanweyn aad kala socoteen ayaa intaasi ku idaltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.